بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا لي غالي كحري يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان يغفر في فيديو انا قاعد رمانتي كل اللي لكم ولا لي غالي ان شاء الله وحنا نسو دوينا سمراغا ديال اليوتيوب شانل ديال الفيسبوك بيج انت اصحابي اللي سو دوي اصحابنا نقعد سو كوعد سو يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان برنامج شدينا مو قالدين وحور اني كوعد سو بين اصحابي هذه عدات هنا اصحابته سو حنا نقعد سنينا ان شانل كان نقصو بيرتان اصحابتي نقصو بيرتان تيم كان اتكسو من نقطه ان شاء الله دي لانه جروب تيمو اس هستا يعني هاي بليز ان بليز هاي الما مننا هديتي اصحابته عصب داتا مرك ورسو فيديو وشانل كا مقالدن واحد انا دركيسو بليز ان بليز حنا لا دافينا شانل سبسكرايب كريس لو كان بيلك فرتو سدرو سعد فيديوز كدنبي قيمه لي ان سو دغدون ان شاء الله ديرانمو سلاسله اصحابي وحنا دي كوسنينا ان فيديوز كان سي شير كريسان لا كريسان رنتي ان لا كريسان ادي ادي مهمه تاي ان وايو شرع حجر يوتيوب كا حدي فيديو لايكس كي سبطو ان ضد بدن ايو سي بندغا امرك ان شاء الله ديلا مارن سي نغا ساعيدي سا اديغنا دبكو ماها ولا لها يو ولالكا يو معنا محل دد كان وي ساعيدي سا اصحابتا هاي كا عتسناي سلسله مدو حني كعسنا اصحابي ان كومنت نو دافتان ان شاء الله ديلا مدد هيسان واحد تلا متسالا ام حتى سؤال نو قبتان ان شاء الله ديلا محنس قدي دونا ان سؤالين كجوابنو انغي يا اصحابتي شانل كين كيس هوريسي معنا محل انفورميشن ندى يبارتان كور وسميسي ان وحي ان دين دانا وان ان فايدي دونا ان شاء الله ديرا مسس وحن جيدا اصحابتي شانل كوروسي حريد انفورميشن كيس ايغنا كومنت سكشن كبر قار سؤال قف مرك سو ودي وي كجوابا مرك انيغا وي عاوينا ساسونا اوكي اصحابتي الخالقه انت صدان هور دعاسير او بخو ان وحد اغسونتي هين inay jirtay ama maanta ay dhacday arrin dadka Soomaaliyeed runtii ay aad u wada sugaayeen dad Soomaaliyeed oo farabadan ayaa jira oo ka war sugaaya ama ka dhur sugaaya in meesha ay ku dhamaato madaxweynenimada ama macnaheedu maxaa lahay doorashada wadanka Mareykanka meesha ugu dambeysa ay ku dhamaato dad badan oo Soomaaliyeed waxa jira official expire iska hesto official inta la siiyo ama qaxootiga laga siiyo ama macnaheedu maxaa dad loo dacwoodaha ahadaan ama dad green card loo ku guuleystaan ahadaan inta official la siiyo kadib qabtii Mareykanka ka dhacday macnaheedu maxaa lahay doorashadii ee Donald Trump ee ku dhacday oo sidaas ku xayira iyagoo official heesta marka ayagu expire ayay heestaan marka dadkaas ay tahay maxaa lagu gudboon insha Allah hadii la talaayaan si doona hadii la imo asxaabta la si wadaaga insha Allah hadii la imo si ugu faa'iideystaan en sidoo kale waxaan fiiri doonaa insha Allah hadii la isbeddelka en wadanka Mareykanka ka dhacay oo waliba saameyn weyn weyn isbeddelka saameyn weyn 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 ku yaala doona insha Allah hadii la imo dhanka socdaalka ee isku socodka wadanka Mareykanka immigration ka en insha Allah hadii la imo arintaas noo falqeyn doona dhacdo yar oo wadanka Mareykanka maanta ka dhacday insha Allah hadii la imo okay waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah hadii la imo horta xagee maraysa doorashadii wadanka Mareykanka en xagee sa xaaladu maraysa en rajayn nuucay ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ee raba inay wadanka Mareykanka imaadaan dadka fiisiyaasha heesta dadka tamaninaya hadii inay imaadaan okay waxaan ku bilaabaynaa horta doorashada xaalkeedu xukun maraya doorashada xaalkeedu sidoo kale intihiin Donald Trump wuxuu ku dhignaa doorashada resultiga ama natiijadii ee doorashadii madaxweynenimo ee wadanka Mareykanka ayuu aad ugu dhignaa gobolada qaar ayuu lahaa waa lagu shubtay corruption ayaa ka dhacay dhibaato ayaa ka dhacday waali musuuma suuqa codkayga ayaa la qaatay aniga lii codii doorashadaana ku guuleystay gobol Hebelana ku guuleystay state Hebelana ku guuleystay state kastaana ku guuleystay ayuu lahaa okay oo dadkiisa ugu sheekeynayay asaga taageera oo runtii wax walba uu yiraahdo iska qaata okay marka intaas waxa soo socotay maxkamadeen oo maxkamad walba taagnaa intaas oo case ayuu furay state walba case ayuu ka furay ayadoo xitaa maxkamada la isugu imaanayayna ee maxkamaduhu ay reject gareynayaan oo diidayaan oo dib u soo celinayaan okay marka waxa soo dhana la soo maray maanta waxay ahayd inay shiraan ama isku imaadaan baarlamaanka wadanka Mareykanka oo laba gole ka kooban senatka iyo congresska ka kooban runtii waxa isku imaashahaasi sanad walba January waa isku imaadaan mar walba waa isku imaadaan sanad walba yaana dhihi waliba xilli walba oo xilli doorasho ah tusaale kale November markuu madaxweynaha la doorto January 6-deeda isku imaadaan si madaxweynaha u ansixiyaan ee ansixintaas xitaa waxa leeyahay kama bedelish waxba kama bedeli karayso laakiin wax iska dhaqan oo iska custom ah in labada qol isku yimaadaan madaxweynaha dhabarka laga taabto liiraad hore u soco afarta sano dambadaan maamulaysid oo niida loo dhiso liiraad hore u soco raaliyan ka nahay waad fiican tahay okay markay labadaas isku yimaadaan processka sirta waxaa hoggaamiya oo madax ka oo leadership ka ah asagu inuu san awood wax ku diida male laakiin leadership waxa ka hoggaaminaya oo leader ka ah processkaas dhacayo dhan madaxweynuhu ku xigeenka waa custom oo Mareykanku leeyahay ama dhaqan uu leeyahay okay marka maanta ay shireen oo ahayd lixdii
January ahayd runtii waxaa socday intaas oo macnaha maxaa lahay marka process kortu wuxuu yahay markay isku yimaadaan waxay sameeyaan aqalka macnaha maxaa lahay congresska qofka gudoomiyaha u ah oo islaanta hadda gudoomiyaha u ah demokraatka ah ama macnaha maxaa lahay qof kasta oo markaas u ah ayaa macnaha hadalka qaata kadibna yiraahda wax qof ka soo horjeeda maa jira doorashadii waddanka Mareykanka ee dhacday aan natiijadeeda hayno natiijada ku dhawaaqaya marka natiijadaas qof ma ku qanacsantihiin dadka qaar waxay dhahayaan marka ma ku qanacsanin objections ay muujinayaan diidmo ay muujinayaan marka markay diidmada ay muujiyaan haddii in gruuba ay gaaraan hadda nambarkii ma hayo tusaale oo kale adigoo lagu yiri oo kale waa 10-kiinana isku yimid haddii 3 qof oo kamida ay diido arrintaas macnaha maxaa lahaa process kale ayaa la gelinayaa marka haddii in cayiman oo dadka kamidu ay diidaan oo ayagu u qoran kadib waa laga doodaa kadibna cod ayaa loo qaadaa kadib codka marka loo qaado oo macnaha maxaa lahaa loo codeeyo haddii majoritiga uu waayo madaxweynaha lasoo doorto haduu majoritiga waayo oo dadka intooda badan ay ka codeeyaan kadib doorashada stateska dib loogu celiya oo la yidhaahdaa macnaha maxaa lahaa doorashadii dib ugu noqda process ayaa la gelinayaa soo tiriya codadkii waxba kama bedeleyso haddii doorashada natiijada ay walba soo gudbeen hadday sax ahayd waxba kama bedeleyso laakiin haddana dib ayaa loogu celiyaa si ay usoo xaqiijiyaan soo xaqiijiya soo dhiraan dhiriya waxmaha ka qaldan ayaa lee dadku maxay ugu qaldan congresska iyo baarlamaanku maxay ugu qanci waayeena lee okay saasay ahayd soo maa marka maanta kulankii noocaas ay isugu yimaadeen labada gole runtii waxaa la yidhi qof objections qaba maa jira markaasa waxaa la yidhi qaaraa diiday stateska kala duwan baarlamaanka qaar kamid oo ka socda ayaa diidoo yidhi kuma qanacsanin doorashadii waddanka Mareykanka dhacday natiijadeedii ama resultiga kuma qanacsanin kadib intii ayaa lala kulmay intii macnaha maxaa lahay intii cayinaad ay noqdeen kadibna waxaa la geliyey dood ayaa la geliyey arrintii codna waa loo qaaday markii intii processkaas socday waxaa maanta runtii xusid mudneed intii processkaas socday oo dadku doodayeen oo doorashadii wax noocaas laga hadlayay resultiga ayaa waxaa soo galay Donald Trump supporteriskiisi ama taageerayaashiisii hantay soo aruursadeen meeshii ku banaanbaxeen xoog kusoo galeen meeshii oo waxaa la arkaa xitaa kuwo qaarkood isku sawiraya gudoomiyaha ama afhayeenka congresska Mareykanka xafiiskeeda kuwo galay oo jijibiyey kuwo wax afduubtay wixii meesha ay ka hadli jirtay oo macnaha maxaa lahaa ay soo istaagi jirtay qaar macnaha maxaa lahaa ay qaatay oo ayadii dhan daldashay marka markay soo galeen baarlamaanka waa la wadi meel ammaanaha la geeyey okay marka la isku soo noqday objections dadkii soo jeediyey ee doodaya qaar ka mid ah xalay doorasho waa kala laabtay haddiiba uu Donald Trump dadkii saas isaga hor keenayo oo xitaa baarlamaanka dadkii ka hor keenayo waa taageerayaashu waa kala noqday ayaa ka dhacday okay marka taas hadda kuma sii daahayno laakiin kulankii horta muxuu ku dhammaaday January 6 kulankii la isugu yimaaday muxuu ku dhammaaday wuxuu ku dhammaaday in madaxweynaha la xaqiijiyo marka codka loo qaaday majoritiga isagaa helay Joe Biden ninka la yiraahdo majoritiga isagaa helay macnaha maxaa lahaayey sidaas ayuuna ku guuleystay oo madaxweyne ku noqon doonaa 4 sano ee soo socota marka horta waxaa xusid mudneed laakiin Donald Trump ayaa meelaha wuxuu macnaha maxaa lahaayey wareejinayay ama macnaha maxaa lahaayey dadka ka dhaadhicinayay waxa aan jirin oo ahayd in madaxweyne ku-xigeenku sidaan nii sheegay processkaas dhacaya dooda iyo wuxuu isaga goobjoog ka ah isaga maamulo ka ah isaga macnaha maxaa lahaayey leaderka ah marka wuxuu muujinayay in madaxweyne ku-xigeenku awood u leeyahay inuu macnaha maxaa lahaayey natiijada ama resultiga doorashada dib ugu celiyo stateska waxaan dhahnay dib waxaa loogu celin karaa bis oo soo xaqiijiya la dhihi karaa keliya haddii ay macnaha maxaa lahaay baarlamaanku diidaan ama macnaha maxaa lahaay lagu codeeyo ayaa la celin karaa markaas wuxuu ka dhigayay in madaxweyne ku-xigeenku toos u celin karo toos runta u sheegay wuxuu ku yidhi anigu dib uma celin karaa awoodna uma leeyahay ayuu ku yidhi Donald Trump waxaa ogtihiin hadda wax ku haray keliya ayaamihii waqtigi ugu dambeeyey dadka ku haray oo keliya waxay ahayn caruurtiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenkiina maanta ayay kala tageen weliba meel public ayuu ka yiri madaxweynuhu nin geesiya oo inuu waddankiisa difaaca rabo ma noqon dhehe waa ku tashanayo dhehe laakiin waa igu daadiy okay marka madaxweynihii ayaa la xaqiijiyey hadda Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa ayaa la xaqiijiyey inay madaxweyne sii ahaan doonaan waxaa socdo iska kiisas maxkamadeed way socdaan laakiin kuwa naf leh oo wax keenaya maaha okay marka doorashadii waddanka Mareykanka dhinac ayay u dhacday
madaxweyne waxaa noqon doonaa haddii ilaahay idmo Joe Biden iyo islaantaas ku-xigeenka uu ayaa waddanka maamuli doona. Okay, dadka Soomaaliyeed maxaa la gudbo? Dad Soomaaliyeed waxaan sheegay inay jiraan fiisooyin expire haysto. Dad Soomaaliyeed waxaa jira ama ha ku imaadaan ama qaxooti ahaan ha lagu siiyo oo Donald Trump intaqabtii doorashadiisi ku dhacday ha lagu kansaro ama green card lottery ha ahaado ama dacwaha ahaatay. Haddii aad haysato expired ama macnaha maxaa lahay fiisa expire garowday oo xilli hore inta lagu siiyey lagugu kansalay, waxaa kula gudboon inaad lawyer qabsato, aad dacwooto, aad macnaha maxaa lahay safaaradda la hadasho gurigaa iska dhigan, waa inaad dacwootaa ama gudaha ka dacwo ama banaanka ka dacwo. Way gudaha dad ka dacwo kara wadanka Mareykanka waxaa ka mid tusaale oo kale dadka loo dacwoonayo awalba oo dacwada wax ugu socdeen gudaha wadanka Mareykanka ay ka dacwo karaan. Mid kasta uu ka dacwo karaa meel mar walba waa dacwo kartaa oo lawyer gudaha xitaa waa ka qabsan kartaa haddii green card lawyer aad hore u guuleysatay, haddii aad macnaha maxaa lahay si kale ku imaanaysa qaxooti ku mar walba waa ka dacwo kartaa gudaha wadanka Mareykanka. Laakiin haddana xoogoo waa kala haboonyin, waayo qof amba Mareykanka cidna ka aqoonin iyo qof looga dacwoodayay waa kala gedisan yihiin. Okay, asxaabtida qaaliga marka maxaa kula gudboon? Waa marka arrinka wuxuu yahay maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad fadhiga ka kacdo, dacwooto, lawyer raadsato, dadka la hadasho, tala raadiso oo safaaradda xitaa la hadashido, tiraahdo aniga adaa isiideen, adinkaa isiideen, macnaha maxaa lahay fiisaan adinkaa isiideen, macnaa maxaa lahay maxaa xal ah adoo weliba kuuba qaadanaysa, anigu kuuba qaadan ku dhiilaa markaa safaaradda aadaysid. Waxaa laga yaabaa inta lagaa qaado lagu yidhaha waa fiirinaynaa kadibna, hadday inkastoo ay taasi wax suurtagal aysan ahayn haddana waa wax ay iyagu ku siiyeen oo dib kaaga ceshan karaan Soomaa. Marka kaabi ka qaado dheh waxaan idinkaa isiidaane maxaa dhacay? Okay, okay, marka haddii aad paperwork haysato ama wax caddeyn aad haysato qaxooti oo kale waxaan umaleynaya fiisahaas farta lagama saaro, laakiin waraaqo caddeyn ah oo kale inay haystaan ayaan umaleynaya in la aqbalay inay xilli hebel baxayaan. Marka waxaa soo hadaad haysato dacwo bilaaw, orod bilaaw, hawshaada bilaaw insha allah dilaan. Okay, marka waddanka xaaladiisu sidee ahaanaysaa? Xayiraadihii ma sii jirayaan? Xayiraadihii inay sii jirayaan umeeka, waayo waddanka Mareykanka hadda waxaa toos u maamula dimuqraats ayaa maamula. Wixii ka dambeeya bisha labaatankeeda January labaatankeeda waxaa maamuli doona waddanka oo maamulkiisa la wareegi doona dimuqraatska ama qolooyinkan kasoo horjeeda oo macnaha maxaa lahay Donald Trump iyo gruubkiis kasoo horjeeda oo Republican kasoo horjeeda dimuqraatsida ay kasoo jeedaan, gruubka ay kasoo jeedaan Barack Obama iyo Hillary Clinton. Dadki inta badan way yaqaanaan gruubiskaas ama xisbiyadaas, laakiin haddana dad waxa inay daawanayaan laga yaaba amba waxaanba wax fikrada ka haysan. Okay, marka inaad dacwootaa kula gudboon. Okay, marka xayiraadihii inay sii jirayaan umeeka, awalba digreeta madaxweyne ayay ahayd, digreeta madaxweyne ayaana meesha uga saaraa ayuu yiri maalinta ugu horeysa aan xafiiska imaada. Laakiin waxaa macquula in wuxuu aad iyo aad ninkan ugu adag yahay, waa arrin macnaha maxaa lahay in layska fiiriyo oo aad sii ogaataan inay tahay ninkan wuxuu aad ugu adag yahay cudurkan socda ee faafay, ayuu aad iyo aad iyo aad wuxuu jecel yahay in macnaha maxaa dadka la kontroolo, in iskuulaadka la xiro, in isku socodka la yareeyo. Marka waxaa macquula inuu yiraahdo xayiraaddu in dooraa sii jirto si macnaha maxaa lahay waddanka loo xasiliyo oo dadka caafimaadkoodii la xaqiijiyo oo cudurka inuusan ku faafin loo xaqiijiyo, waa in la sii hakiyaa. Keliya riskiga aad haysataa waa kaas, laakiin inta kale hadduu wax walba day caadi ahaa lahaayeen isla markii ayuu ka qaadi lahaa ama uu qaadi lahaa xayiraadaha jiro dhan. Okay, marka hadda haddii xitaa macnaha sharciyo cusub xitaa hadda way baasi karaan oo labadii aqalba ayagaa haysta insha allah, haddii doorasho dhacday ayaa jirta video kale ayaan ka samayn doonaa, haddii videogan waaba nagu batee. Marka waxaad ogaatiin hadda wax walba sidii caadiga ahayd, oo aan ku tamaninaynay dadka Soomaaliyeed ku tamaninayeen oo ay rabeen ay wax walba u dhaceen, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu ogolaado oo macnaha maxaa lahay wixii fursadii ilaahay kuu rumeeyo reedii ilaahay kuu rumeeyo waa wax kale, inay iyagu ku siiyaan waa wax kale. Okay, laakiin wax walba waxay u dhaceen sidii nagu habooneyd annaga ayuu ku dhaceen. Labadii aqalba waxaa haysta dimuqraatiska ayaa haysta madaxweynihiina waa ayagii. Marka Donald Trumpna meesha ayuu ka baxay, xisbigiisii oo dhanna meesha ayuu ka baxay oo hadda waxba ma celin karaa.
marka insha Allah hadii la imsaas ay noqonaysaa saxaabay aan video kale ayaan ka soo sameyn doonaa insha Allah hadii la idmo la xiriiray dadka local ka ah wadanka Mareykanka waayo waxa jir doona le stimulus check ama lacag dadka la siiyo ayaa iman doonta insha Allah hadii la idmo oo sidii oo tii hore ee hadda la bixiyay runtii aad iyo aad uga sareysa insha Allah hadii la idmo video kale ayaan ugu hadli doonaa khair badiyay rajeynaya video kan hadda waan ugu dheeraade wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh